wanaagsan daawad yaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xuraansi wararka Soomaalida ee warbaahinta City oo idinkaga imaaday xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Inta uu socdo barnaamijka caawa waxaa sidoo jiri idin ku soo gudbin doona anigoo ah Saare Cabdixuseen Saare Wadani weliba Reega Xasan Cumar. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wasiirka koowaad ee dalka oo ka hadlay shir caalami ah uu kaga qayb galay waddanka Ingiriiska. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kormeeray waddo isku xirta Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada. Wasaaradda caafimaadka oo shaacisay in laga cabsi qabo in uu mar kale dalka ku soo labakacdayo cudurka COVID-19. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo saaray liiska xildhibaanada aqalka sare u tartamaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan inta uu socdo barnaamijka ee u diyaar garoobay isaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, sida qodobada horraacba aad ku maqlayseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay dufcaddii saddexaad ee Layli Sargaal, sida warkan uu ku sii anbaqaadayo shaasha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulfataax Qaasim, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jeneraal Cabaas Amiin, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wakiilo matalaya dowladda Turkiga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Turkiga ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay saraakiil iyo saraakiil xigeenna ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo ay tababaraysay Turkiga. Ciidankii tababarka qaatay ayaa ku soo bandhigay munaasabadda gaadhada ka cayaar ay ku muujinayeen awooddooda ciidannimo. taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jeneraal Cabaas Amiin ayaa bogaadiyay ciidankan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdulfataax Qaasim ayaa ku dhiirigeliyay ciidanka gudashada waajibaadkooda qaran. Inaan walaalaha ciidamada maanta qalinjibinayo iyo kuwa kaleba u dardaarmo, waxa ugu horeeya waxay tahay maanta waxaad aragtaan quruxda qarannimada ay leedahay, waadna kala saari kartaan farqiga uu leeyahay qurunka qabyaaladda iyo quruxda qarannimada. Mudane madaxweyne, markaad siisay fursadda dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa ka soo baxay waxay yihiin ciidamo taya leh, hoggaan taya leh, isla markaana fahansan nidaamka dawliga iyo ciidannimada iyo qarannimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo gabagabadii munaasabaddan soo xiray ayaa yidhi 4 sano ee ugu dambeysay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay waxay ku guuleysatay dhismaha ciidan qaran, waxaana muuqanaysa ifafaallo ku aadan soo laabashada ciidankii waa la oran jiray libaaxyadii geeska. Waad dhaarateen, waxaad u dhaarateen naftiina inaad u hurtaan, naftiina inaad u hubaysaan, dhibaato badan aad u martaan, dhiig aad u daadisaan inaad difaacdaan dalkiina hadduu yahay cadow shisheeye iyo cadow sokeeye labadaba. Markaad halkan isteelada ku xirateen ama calanka Soomaaliyeed garbeed kugu xiran yahay, markaasaad ka baxdeen magacaaga shaqsiga ah iyo haddii aad lahaan jirtay qabiil labadaba, waxaad u gudubtay qaran, waxaad difaacaysaa qaran, waxaanad ku difaaci kartaa qaran wadaniyad. Cabdishakuur Shaashe, warbaahinta City, Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kormeeray wadda isku xirta Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada. Cumar Guux ayaa sii anbaqaadaya. Waa xubno uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna ku simaha madaxweynaha maamulkan mudane Mahad Xasan Cusmaan. Kormeerro kala duwan ayuu ku tegay waddo isku xirta magaaladan Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada, kadib markii ay biyo jareen waddadii hore ee loo mari jiray garoonka
iyo meelo laga cabsi qabo in uu fatahaad ka sameeyo wabiga Shabeelle. Gudoomiye ku xigeenka waxaa kormeerkan ku wehelinayay maamulka degmada Jawhar kan gobolka Shabeellada Dhexe iyo xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedkan ee Shabeelle, waxaana kormeerka inta ay ku gudu jireen ay tageen waddada oo ay ka socoto shaqo looga jafayo geedaha, iyo dhinaca kale goobo cabsi weyn laga qabo in uu fatahaad ka sameeyo wabiga Shabeelle. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Saadiq Mukhtar Cabdulle oo faahfaahiyay kormeerkan oo ay si wada jir ah u sameeyeen gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka ee Shabeelle iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka. Indhentan waxaa hogaaminayay gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka ee Shabeelle mudane Mahad Xasan Cusmaan, ahna kusimaha gudoomiyaha, ahna kusimaha madaxweynaha. Runtii sidoo kale waxaan kormeer ku tagnay biixireenka wabiga oo aan fiirinaynay meelaha ay ka fududahay in wabigu kasoo baxo oo u baahan in shaqo fiican laga qabto. Runtii waxaan rajaynaynaa in shaqo fiican laga qaban doono. Sidoo kale sidaad la socotaan, Hirshabeelle waxay isu diyaarinaysaa arrimihii doorashooyinka, marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay iraado in doorashooyinkiina aan gudageli doono hadduu Ilaahay iraado, ugu soo horreeya aqalka sanadka iyo xildhibaanadii. Waxaan rajaynaynaa in sidoo kale lasoo wada gaaray magaalada Jawhar, musharaxiintii, madaxweyneyaashii, cid walba ee danaynaysa in doorashada Hirshabeelle ka dhici doonto lasoo wada gaari doono hadduu Ilaahay iraana, doorasho xor iyo xalaal ah inay ka dhacdaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay iraana ka wada shaqayn doono. Hirshabeellena ay runtii ay lambar wanka ahaan doonto. Deegaan uu ka tirsan dowlad goboleedkan Shabeelle waxaa saameyn ballaaran ku yeeshay fatahaad uu sameeyey wabiga Shabeelle ee mara deegaanada dowlad goboleedkan, iyadoona dadkii ka barakacay tuulooyinka qaar ee wabiga uu ku fatahay ay ilaa iyo hadda guryahooda ka maqan yihiin, halka kuwii kale ee ku laabtana ay weli ka cabsi qabaan fatahaad kale oo uu sameeyo wabiga Shabeelle. Cumar Guxurbaahinta City, Jawhar. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka warbixiyay safaradii kala duwanaa ee uu ku tagay waddanka Ingiriiska. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Zaki Soomaali hayno aan baqaado. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ka warbixiyay kulamadii kala duwanaa ee uu kaga qayb galay magaalada London ee waddanka UK. Roble ayaa sheegay inuu ka qayb galay shirka caalamiga ah ee lagu hadlayay waxbarashada caruurta oo diiradda lagu saaray arrimaha Soomaaliya, kadib markii shirkaasi lagu casuumiyey isaga iyo xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo waxa waay safarkaygii oo hadda alxamdulilah Ilaahay soo nabad celiyey. Safarka wuxuu ahaa safar aan ku guuleysanay. Midka koowaad wuxuu ahaa safar waxbarasho oo ay nagu casuumeen GBE Global Education Partnership oo Soomaaliya markas la garab istaagan gacansiinta waxbarashada dadka saboolka ah oo sanad kasta ay ku baxdo malaayiin dollar. Runtii qayb weyn ayaan ka qaadanay, qayb muuqatana waa ka qaadanay, si wanaagsan oo nalagu soo dhaweeyey waa inayna garab istaageen. Sanooyinka soo socotana waa u codaynay inayna garab istaagaan annagana aan wixii gacanteena aan ku garab istaagno waan u gacan taagnay, si wanaagsanna uu ku soo dhammaaday. Ra'iisul wasaare Roble ayaa inta uu ku sugnaa magaalada London waxa uu sheegay in uu kulamo kala duwan la qaatay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska Boris Johnson iyo wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi, oo uu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka oo xilligani ka bilowday deegaano ka mid ah maamulada dalka. Waxaa isna barbar socday kulamo aan la yeeshay dowladda Ingiriiska, ra'iisul wasaarahooda Boris Johnson iyo wasiirka arrimaha dibadda, oo aan ka wada hadalnay doorashooyinka, humanitarianka, amniga. Guulo la taaban kara ayaa iyagana ka soo gaarnay, oo waxaan isku afgaranay in wax kasta oo uga baahanno oo macquul ah ay hore noola garab istaagnaayeen, haddana ay dadaalkoodii sii labanlaabayaan. Waan isku soo afgaranay, isku soo wada duub shirka. Safarkaas wuxuu ahaa safar Ilaahay nagu garab istaagay, guulo fiicanna aan ka soo gaarnay alxamdulillah.
waxaan rabaa halkan inaan uga cudurdaaro jaaliyadda UK. Runtii waa jaaliyad ballaaran oo ka mid ah jaaliyadaha ugu ballaaran ee Soomaalida ee dibadda ku nool, oo u diyaar garoobay inaan la kulmo, laakiin iga hor istaagtay caqabada Covid-ka oo ay jireen. Covid-ka cudurkan oo ii ogolaan waayey inaan aado meelaha qaarkood anigoo dhowraya restriction-ka ama hanaanka caafimaadka ee dowladda UK. Marka uga cudur daaraya insha Allah marka la isku soo noqonaynaa. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, Warbaahinta City. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa soo saaray liiska xildhibaanada u tartamaya aqalka sare, waxaana warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedkaasi Mudane Maxamed Ibraahim Bandhabow. بسم الله الرحمن الرحيم مانتو تاريخ كو بيغانتا سودو نيكود جولاي سنة دلوود كون كوي لباتن كو قدوميها قدقى هرقلين تدورشوين كدولة قوليتك كونفور قلبي سوماليا سيد او قدوميها هرقلين تدقى دورشوين كهير فدرال فيد او قدوميها قولا وكيلة دولة قوليتك كونفور قلبي سوماليا وجيدسو قدبين ليسك مشارحين تا قيبك من اه كراس تا اخل كسنة بارلمان كفدرال كسوماليا مدحوينها دولة قوليتك كونفور قلبي سوماليا مركو أركي dastuurka ku meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 71 iyo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48 farqadiisa 1 markuu arkay heshiis siyaasadeedkii ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee lagu saxeeyay Muqdisho taariikhda markii ay ahayd 17 Sebtembar 2020 ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya markii ay ahayd 26 Sebtembar 2020 iyo warmuteedkii shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay taariikhda markii ay ahayd 27 May 2020 iyo 29 June 2020 markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in la helo xubnaha ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu madaxweyne Cabdicaxiis Xasan Maxamed Lafdi Gareen uu soo saaray musharaxiintii u tartamaysay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnahaas oo kala ah Aadan Cabdinaasir Maxamed, Maxamed Xasan Aadan, Dr. Xuseen Maxamed Daayir, Xasan Maxamed Nuur, Samsam Ibraahim Cali, Shariifa Xaaji Cusmaan Ibraahim, sidoo kale Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey, Nuur Baabul Adow, iyo sidoo kale ayaan aadan cabdulaahi iyo farxiyo nuur aadan. Warqadan waxay dhaqangal noqon doontaa markuu saxiixo madaxweyne Cabdicaxiis Xasan Maxamed Lafdi Gareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka warbixinayay liiska magacyada uu soo gudbiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isla Baydhabo ayaanu ku guda jirnay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaa lagu soo dhaweeyay guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka qayb galay doorashooyinka ka dhacay halkaasii. Warbixin umurtaasi ku saabsan Abuukariir hayno eego. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaasi oo si weyn ay ugu soo dhaweeyeen xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa sidoo kale ugu soo dhaweeyay guddiga hirgelinta arrimaha doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. waxaana intaasi kadib guddiga loo soo galbiyey dhinaca V I B-da garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay warbaahinta kula hadleen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yuusuf Baafo ayaa sheegay in saacadaha soo socda lagu dabaaqi doono xubnaha u sharaxan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa hadda maaragtay maamulkeeda bilowday doorashada maaragtay senatarada, sida Jubbaland ay ku bilowday, annagana aan u gudbinay qoladeena siidka Koonfur Galbeed. waxaan u gudbinay sidii aan hore u sheegnay madaxweynaha dalab ah inuu soo gudbiyo liistiga dadka maaragtay musharaxiinta, sida aan filayno maanta saacadaha soo socda ama beritoole waxaa lagu dhawaaqi doonaa qaar ka mid ah ama dhammaan 8 xubnood ee u tartami lahaa 16 iyo intii ka badan intay noqdaanba 8 xubnood ee u tartami lahaa maaragtay aqal sare sanadka oo matalaya Koonfur Galbeed.
abukaate mawlid matan gudoomiye ku xigeenka gudiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa dhankiisa ka waramay ujeedka ay u gaareen magaalada Baydhabo. Anagu maanta ay taariikhdu tahay 31 bisha 7aad bisha 8aad soo gaarnay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweyntiina iyo qadarintiina iyo ixtiraamkiina iyo karaamadeena. Waxaan sidoo kale safarkeena ula xiriiraa oo aan u nimid waxa waaye sidii waddanka maadaama doorasho ay ka socoto in halkana doorashada ka dhacaysa anagu goobjo ka ahaan hadduu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala raali ka noqdo dardargelinna aan lagu sameeyo howlaha doorashooyinka ee socda. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa idinkuna bogaadinaynaa sida quruxda badan ee hawshaad u wadaan oo waajibaadkiina aad u gudanaysaan. Annaguna insha allahu tacaala wixii nooga aadan oo waajibkeena ah ayaan qaadan doonaa. Aad iyo aadayna farxad noogu tahay, waana isla sii joogi doonaa maalmahan hadduu Ilaahay raado. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koonfur Galbeed ayaa laga yaabaa inay noqoto maamulka xiga ee qabta doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ay diidan yihiin in doorasho lagu qabto magaalada Baydhabo, taasi oo ay shuruudo kaga dhigeen soo deynta Mukhtaar Roobo Cali oo u xiran dowladda Soomaaliya. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City. Laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in ay ka jawaabayaan falka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedkaasi, sida warkan uu ku sii anbaqaadayo Sakariye Cismaan Cabdi. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa sheegay inay ka jawaabi doonaan weerarka ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana ay ku geeriyoodeen ciyaartooy doonaysa inay ka qayb galaan horyaalka xaafadaha magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbaland. Afhayeenka ciidamada booliiska ah maamulkaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa shacabka deegaankaasi ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga iyo horumarka ka socda Jubbaland, lagana hortago waxyaabaha lidiga ku ah amniga. Waxaan bulshada u sheegaynaa inay bulshada reer Jubbaland arrintan iyo wax lamida midna aysan niyadooda iyo moralkooda ayan waxba khalqa la gelin karin, in ayan nabadgelyada, horumarka iyo amniga ka jira Jubbaland in ayan wax ugu dhimi karin. Dhinaca kale, afhayeenka ayaa tilmaamay in ay ka jawaab bixin doonaan weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka oo ah maamulkaasi Jubbaland. Isla waqti antaasna waxaanu rajaynaynaa si degdeg ah in aanu jawaab uga bixin doono arrintaasna dhacdadeedii. Waxaa hadda Maraykan ku jira oo gacanta ku haya waa qaybtii loogu talagalay ee sida khaaska ugu tababareed iyo ciidamada oo dhammaanba baaritaan buuxa arrintaa ku haya. Waxaanu rajaynaynaa inay intaas khasaarada ku ekaato. Zakariye Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in mar kale laga cabsi qabo in uu dalka dib ugu soo labakacleeyo xanuunka COVID-19 ama coronavirus, sida warbixintaasi inoogu faahfaahi doonto wariyahan sagal Siman Xasan Maxamed. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed in ay ka taxadaraan faafitaanka xanuunka coronavirus oo mar kale cabsi laga qabo wareegiisii saddexaad inuu ku bilowdo Soomaaliya. Qoraal kooban oo ay wasaaraddu ku daabacday baraheeda bulshada, gaar ahaan barta Facebook, ayaa lagu yiri ka hortagga caabuqa COVID-19 waa mas-uuliyadda nabadda, saaran fadlan ka ilaali naftaada, qoyskaaga iyo bulshadaada xanuunka faafa ee COVID-19. Dhinaca kale, wasaaradda ayaa sheegtay si looga hortago cudurkan in bulshada Soomaaliyeed ay dhaqangeliyaan tallaabooyinka ay soo saarto wasaaradda iyo laamaha kale ee caafimaadka ka shaqeeya, si aan uga hortagno faafidda COVID-19. Dhammaanteen aan dhaqangelino talooyinka caafimaad ee ku saabsan ka hortagga cudurka COVID-19 iyada oo la raacayo fariimaha ay bixiyaan hay-adaha caafimaadka. Xaaladda COVID-19 ayaa bilooyinkii dambe u muuqday inay ka sii yaraanayaan dalka, balse hadda wasaaradda ayaa mar kale sheegtay in cudurkan uu yahay mid laga yaabo inuu soo laba kaxleeyo, taasi oo mar kale sababi karta in dhibaatooyin kala duwan soo wajahaan dadka u nugul cudurkan ee da'da ah iyo carruurta, oo kol hore ay wasaaraddu sheegtay inay ka feejignaadaan halista cudurkan.
سجل سمن فرباهين تسيتي شوهر مجالات دوسمرها بعاصمة الدولة جولات كقل مدوق أيها وحا كفر ما يشير له جهة ليي أرمها السياسة ده إدالين يرضى محمودة عدا ياسيان بغادية دافور كشركة ديباغيستا السياسة ده خران كإدالين يرضى سوماليات ويكخيب قلين قار كميدا دالين يرضى هرير قل مدوق أيها مجالات دوسمرها مدولة ومالموت أغوص عندنا كقيب قليال اسكوكو جرا رقية دمر أيها سيقار قارة أسوكو جبين دونا أركتيدو ده وحا حالك هو مهم كوية هاي كبيرتانك ديبو أغيستا سياسة ده قران كاي دالان يرادة سوماليات وايو ده جلوسو أغاسمين وزارة دالان يرادة إيو عيارها الفدراك سوماليا إيا تنقل مدوكبا عبدالله عبد محمد حيري أغاسما واحدة دالان يرادة إيو وزارة دالان يرادة إيو عيارها دولة فدراك سوماليا عبدالعسيس محمد خليف la taliyaha arimaha siyaasadda qaranka ee dhalinyarada ayaa iyagana dhankooda xusay in ay muhiim tahay qaadashada wixii ka soo baxay shirkani programkan wuxuu ku saabsan yahay dib u eegis lagu sameeynaa siyaasadda qaran ee 2017kii la sameeyay golaha wasiiradana martay kuna ekeed 2021 ee siyaasadaas qaran ama 2022 aan dhaho siyaasadaas qaran ee 5 sano la soo dhaafay waxaan rabnaa inaan dib u eegis ku sameeyno meelaha ay gaabis kale heed aan dib u eegno waxyaabaha qabsoomay waxyaabaha qabsoomay waayeen sababaha ay u qabsoomay waayeen aan eegno inaan ka hadalno maxaad kala socoteen maxaa ka qabsoomay maxay wax u qabsoomay waayeen in cashir inaan ka baran rabnaa waxa xigi doono inaan fikradihiina ururino oo siyaasadda cusub oo tan bedeli doonto 2022 inaan fikrada aan loo kala harin oo si fiican loo maldahay inaan iska ururino aan taasi ku biirino ugu dambeyn Umar Cabdi Maxamed agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha galmudug ayaa kula daarmay dhalinyarada ka qaybgalaysa shirkani inay la yimaadaan wax ku biirid baaxad leh si la mid ah tan sano ka hor doorkii galmudug ay ku lahayd siyaasadda qaranka ee dalkina wixii fikir ah ee ka guuxay dhalinyarada Soomaaliya lagu daro siyaasadda dhalinyarada qaranka siyaasadan waxaa la sameeyay 2017kii galmudu qaybe ka ahayd waxa loogu talagalay markii la sameeyay 4 sanaba in mar review lagu sameeyo hadda waxaan joognaa xilliga review loogu talagalay siyaasadan waxay ka turjumaysaa runtii mustaqbalkii dhalinyarada dhalinyarada waxay dalkan ku lahaayeen sidii dhalinyarada mashruuc loogu abuuri lahaa dhamaanteed waxa la rabaa buugaayrka review lagu sameeynaayo wixii lagu qoro ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed hagi doonta sida darteed nasiib u yeelateen istaydiyada waxa la tagay caasimadahooda si lagu heshiiyay anaga waxaan ka mid ahayn runtii istaydiyadii qaybta ka ahaa maxmuudaad urbaahinta city magaalada garoobay caasimada dawlad goboleedka Puntland waxaa ka kacay dab qasaare sababay kaasi oo la sheegay in uu ka dhashay koronto warbixin umurtaasi ku saabsan Abuukar yar hayno eego duqa magaalada garoowe ee caasimada Puntland Axmed Saciid Muuse ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay dabkiisa ay ka kacay xarunta warshada isboonyada ee Tabarak ay ku leedahay magaalada garoowe ee xarunta gobolka Nugaal dhinaca kalena ah xarunta maamulka Puntland Axmed Saciid oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dab xoogan oo saacado dhowr ah socday uu ka kacay warshada isboonyada isla markaana ay socdaan gurmadyo kala duwan oo lagu daminayo dabkaasi kacay waxa uu sheegay duqa magaalada in dabka uu geystay khasaaro hantiyadeed oo fara badan isagoona tilmaamay in dabka ay ku gubteen 3 gaari oo yaalay warshada iyo qalab soo saarayay isboonyada oo dhex yaalay gudaha xarunta khatar badan baa laga baqayaa meelaha qaar kood waxa ku jira qalabkii kiimikada laga sameeyay oo laga yaabo haduu dabku gaaro inay sii qarxaan oo meelo kale geysii gaaraan ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo walina dadaalkii waa lagu jiraa aad baa waxaan u mahadcelinayaa dabdamiska iyo dadweynaha iyo dadkii ka qayb qaatay iyo ciidanka booliska iyo walada korontada iyo dhammaan maaragtay cidii hawshaas ka qayb qaatay waa idinku ka mid tihiin oo ah inaad tabisaan sida ay wax u dhaceen aad iyo aad khasaare nafeed ma jiro gaadiid iyo hanti weeye waxa meesha ku gubtay warshadii ka mid tahay oo ay ka mid yihiin qalabkii loo isticmaalayay oo ah ay ka mid yihiin qalabkii la soo saaray isbuunyooyinka iyo wixii yaalay ilaahay waxaan rajaynayaa inta aynu kaga keyo mid ka mid ah shaqaalaha gurmadka waday ayaa dankiisa waxa uu sharaxay waxyaabihii uu indhihiisa ku arkay intii uu dabka socday waxaanu maanta u soo gurmanay meeshaan oo lod koronto ay ka dhacday oo dab qabsaday talaabadii ugu horeysay oo aan qaadno oo shaqaalaha waxaan ahaa ninka ugu soo horeeyay
dabkii baan jaray marka koowaad ee marlabaad ee markii la bilaabay meesha dubintii iyo in dabka la seexiyo waxaan ahayn ee tiimka ugu horeeyay oo ka qayb qaatay dubinta ee korontada iyo waxaan ka wadaa dabka ee meesha qabsaday ee calumum hadda hawshu wali waa socotaa wali dhinacyo badan oo hadda oo gubanaya jira waa u gali weynay marka hadda shaqadu si fiican ayay u socotaa marka insha Allah Ilaahay waxaan ku rajaynayaa halkii halka ku baabaday umadii lahayd in Ilaahay bedel khayr qabsiiyo ma ahan markii ugu horeysay ee goob ganacsi uu dabka kaco waxaana tiro door jeera sidaan iyo kale uga kaceen kaalimo shidaal iyo sidoo kale goobo kale oo ganacsi oo hanti fara badanna ay ku burburtay Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare warbaahinta City shir looga hadlayay horumarinta beeraha Jubbaland ayaa waxa uu ka qabsomay magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulkaasi waxaan ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxaasi aan baqadayay warkan sagal siman mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda beeraha iyo mas'uuliyiinta wasaaradda beeraha dawlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan ka dhacay magaalada Kismaayo waxa ay uga tashadeen xaaladaha kala duwan ee haysta beeraleyda ku dhaqan deegaanada dawlad goboleedka Jubbaland waxaana goobjoog ka ahaa kulanka agaasimiyaal ka tirsan wasaaradda beeraha Jubbaland midda federaalka iyo qubro ku takhasusay dhinaca beeraleyda iyo qubro ku takhasusay dhinaca beeraha inta uu socday kulanka waxa wasaaradda beeraha Jubbaland ay soo bandhigtay si looga talaabi karo caqabadaha kala duwan ee haysta beeraleyda dawlad goboleedka Jubbaland iyo sida looga talaabi karo Maxamed Mursal agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jubbaland ayaa ka warbixiyay waxyaabaha kulanka looga hadlay iyo qorsheyaasha horumarineed ee dhinaca beeraha maamulka Jubbaland wuxuu ku saabsan yahay iswaafajinta iyo diyaarinta national strategic plan ama qorshaha heer qaran ee 2021 ilaa 2025 ee dawladda Soomaaliya ee horumarinta beeraha run ahaantii dhisidda siyaasadda waqti badan baa hore loo soo magaranaysaa la soo waday waxaa ka shaqeynayay dad ka mid ah wasaaradda beeraha iyo waraabka dawlad goboleedka Jubbaland iyo khubaro heer sare ah oo iyo la taliyayaal ka socda wasaaradda beeraha ee heer federaal iyo agaasinka waaxda qorsheynta ee wasaaradda beeraha heer federaal agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda beeraha dawladda federaalka Soomaaliya maxamuud yaasiin artan ayaa ka sheekeyay muhiimadda qorshaha horumarineed uu leeyahay beeraleyda Jubbaland runtii muhiim u ah in aan sameyno ama aan diyaarino istaraatiijiyadda qaran ee dalku lahaan doono 2021-2025 oo runtii ah istaraatiijiyad hadda muddo laga shaqeynayay ayna tahay halkan Jubbaland meeshii afraad ama dawlad goboleedka afraad ee aan imaanayno si aan u qabano shirarkan taxanaha ah oo aan ku mareynay dhammaan dalka oo dhan ku mareynay sida la socotaan dal walba iyo muassad kasta waxay leedahay wax la yiraahdo strategic plan oo ka tarjumaya wixii magaraynaysaa priorities ahaa iyo wixii strategies ahaa ee la rabo in la qabto sagal siman warbaahinta City mahadsanid sagal guud ahaan intaasi waxaan ku soo afmeynaynaa barnaamijka barnaamijka wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya studio dhexe magaalada Jubbaland uu ku leeyahay warbaahinta City intuu socdayna waxa idin la socodsiinayay anagoo kala ah Raaga Xasan iyo Waliba Sahra Wadani dhanka kaamirada waa Abuukar Yare soo saaray iyo farsamada waa Cumar Guud tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah sida ay nabadgelyo